Assalamu alaikum. Magacayga waa Dottore Sahoda Xasan, waxaana ka shaqeeyaa Hennepin Healthcare. Waxaan rabaa intiina Soomaan ee Muslim ah inaan idin la wadaago ama idin sheego waxyaabo badan oo aynan samayn jirnay bishiina Ramadaan ee barakeysan laakiin aynan samayn karin hadda. Waxaa ka mid ah isla afuriddii iyo masaajidkii aan ku tukan jirnay. Marka waxaan idin la wadaagayaa masiibadan rabbaaniga ah ee inala kulantay bisheenii Ramadaan. Marka waxaan nafteyda iyo naftiinaba u sheegayaa inaynu baryada Ilaahay badsano. Ummadda Ilaahay abuuray waxaynu weydiineynaa inuu wada siiyo caafimaad degdeg ah. Waxaan ognahay inay masaajidyahu xidhan yihiin, hase yeeshee aan dowladda ka warsugno amar dambe. Waxaan ku faraxsanahay inay jiraan masaajidyo sida Masaajid Nuur iyo Masaajid Taqwa oo dadka u diyaarinaya afur ay qaataan. Waxaan doonayaa inaan idin sheego cusbitaalka weyn ee Hennepin Healthcare inuu idinka caawin karo wixii kaalmo ah ee aad ugu baahan tihiin, idinkuna soo dhoweynayo gacmo furan. Haddii aad doonaysaan inaad cudurkan la socotaan ama wax ka ogaataan, waxaad geli kartaan website-ka hennepinhealthcare.com oo af Soomaali iyo af Ingiriis kaga boogan kartaan. Jazakallahu khayr.